annagu waxaan noognahay madaxweynuhu inuu warqad u soo diray golaha wakiilada waqtigeedu dhacay, taasi uu ku joojinayo xeerkan. Taasi aanuna leenahay baaba waqtigeedii dhacay. Sababta labada doorasho ee muddaysan ee doorashada ururada ka soo horreeya looga boodayaana waa maanta afar baan meedhayahay fadhiya geel. Doorasho doon maaha, waa warwareegtoon iyo waxaan aynu u bixinay la meerayso. Xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ku kala aragti duwanaaday mooshin la horkeenay golaha. Mooshinkaasi oo ahaa inuu dhaqan galay xeerkii furista ururada islamarkaana aan wax ka dooditaana lagu samaynin. Xildhibaanadan ku kala aragti duwanaaday mooshinkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa kala ahaa axmed xasan cali casowe oo isagu taageersanaa mooshinka golaha la horkeenay, iyo sidoo kale axmed nuur kuruuje oo isagu ka soo horjeeday mooshinkaasi islamarkaana sheegay inaanu wakhtigan sax ahayn islamarkaana aanu dabaqin inuu mooshinkaasi xeer noqdo. Horta qodobka koowaad, xeerka diiwaangelinta ururada wuxuu furmayaa bisha lixaad ee sanadka soo socda. Cid wax ka bedeli karto joojin kartaana ma jirto. Wuxuu ku qorshaysan yahay inuu bisha lixaad ee juun uu xeerkaasi furmo. Waxaa dhigaya xeer number 14, wuxuu dhigayaa xeerkaasi inay ruqsadii saddexda xisbi qaran ee maanta inoo jira ay expire garoobayso 10 sannadood kadib. 6 bilood ka horna la bilaabayo diiwaangelinta ururada. Marka horta xeerkaas sidaasuu uu qorshaysan yahay oo xeerarka dalka ugu midaysan yahay. Waxaa jirta wax ka bedel iyo kaabis uu ku sameeyey golihii wakiilada ee annaga naga horreeyey, maadaama ay kala dhaceen golayaashii deegaanka iyo xeerka number 14 oo markii hore ay ururadu ku soo bixi jireen xisbiyada siyaasadda noqonaya golaha deegaanka. Maadaama ay kala dhaceen ayuu xeerkaas golihii naga horreeyey wuxuu ku sameeyey kaabis iyo wax ka bedel oo uu waafajiyey mar hadday kala dhaceen in fursad loo siiyo dadka Soomaaliland inay ururo samaystaan. Wax ka bedelka iyo kaabistaas waxaa loo diray madaxweynaha, waxaa loo diray bishii Juun ee sanadkan. Madaxweynuhu markuu eegay, saddex arrimood buu leeyahay marka xeer noocaasi uga yimaado golayaasha. Saddex qodob ayuu qaadi karaa: inuu saxeexo oo dhaqan geliyo, iyo inuu golayaasha ku soo celiyo muddo cayiman oo 21 maalmood gudahooda. Madaxweynuhu mana saxeexin oo ma dhaqan gelin, golihii wakiiladana kuma soo celin xeerka. Marka waxaa jira qodobka dastuuriga ah ee dhigaya haddii labada qodob midna dhici waydo inuu xeerkaasi sidiisa dhaqangal ku yahay, golihii uu ka yimina ama guurtida ahaado ama wakiilada ahaado uu golahaasi faafinayo, waxaana saxeexaya guddoomiyaha golahaas iyo xogayaha golahaas. Intaana inaan dadka u bayaamino oo lagu jahwareeriyey baanu rabnaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta diyaargarow ka muuqda dadka sareer Soomaaliland, dhallinyarada, aqoonyahanka, oo ay isu diyaariyeen inay xuquuqdooda dastuuriga helaan. Halkan waxaa ka hadlay Xildhibaan aanu isku magacnahay, isku xusbinanahay, oo iga horreeyey, kaasoo arrimahan sharci ahayn si guudmara u taataabtay. Carabta waxay tidhaahdaa haddii aanad wax xaqiiqaa sheegaynin wax gaaraha sheegin. Tusaale ahaan, meel saraa ka soo degno dusha la iska warwareega waa markaanad wax dhaba aanad sheegaynin. Sidaa dhigaya qodobka 77-aad iyo qodobka 87-aad ee dastuurku, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay 21 maalmood inuu xeerka ku soo celiyo oo golaha wakiilada ku soo celiyo haddii ay la noqoto in xeerkaasi u baahan yahay in golayaasha lagu celiyo sida sharci ahaan iyo danguudahadban dabo ugu eegaan. Haddaba 29-kii bishii lixaad ee 2021 ayaa golaha wakiiladu xeerkan madaxweynaha u gudbiyey kadib markii golaha guurtidu ansixiyey. 21-kii maalmood ee madaxweynuhu haystayna waxay ka bilaabmayeen 29-ka bisha Juun, waxaanay ku dhammaanayeen 20-kii bisha 7-aad 2021, iyadoo madaxweynuhu 21-kii maalmood ku dhex jiro oo aanay ka dhammaanin ayaa 7-dii bishii 7-aad 2021 maxkamadda sare soo saartay qaraarka madambeysa
oo ay ku ansixisay natiijadii golaha baarlamaanka. Maxkamaddu qaraarkeeda waxay ku sheegtay 28 xildhibaan ee uu ka koobnaan doono golaha wakiilada iyo xildhibaan waliba codku helay iyo gobol ka soo baxay. Maalinta laga bilaabo waxa bilaabantay waajibaad dastuuriya oo madaxweynaha fuulay oo ah inuu muddo 4 maalmood gudahooda isugu yeedho golihii cusbaa si ay shirgudoonkoodana u doortaan hawlahoodana u qabsadaan. Madaxweynuhu maalintii sharcigu uu ogolaaday ugu dambeysay 27 bishii 7 ayuu saxay xeerka inuu ku soo celiyo golaha wakiilada marka ay fadhiistaan. Sidaa darteed golihii wakiiladu wuxuu fadhiistaa 3 bishii 8 2022 isla maalintaasaanu sidii dastuurku qorayay shirgudoonkiisa doorta. 7 bishii 8 shirgudoonkii cusbaa ayaa la wareegay awoodihiisa xafiiska. 8 bishii 8 oo ah maalintii 1aad ee shirgudoonka cusub shaqadiisa bilaabayna madaxweynuhu xeerkii uu hayay buu soo gudbiyay. Sidaa markay tahay 22 maalmood madaxweynuhu kamay dhicin, golihii cusbaa unbu fadhigiisa la sugayay. Sidoo kale xukuumaddu wax kasta ay u haysay golaha baarlamaanka markii golahan shaqadiisa bilaabay bay u soo gudbisay. Sidoo kale shirgudoonka ay leeyihiin maa loo soo gudbiyo xilliga baarlamaan xubin baarlamaanba ma ahayn. Bishaa 7aad waxaan u qaadanay mushaarkii hadaan golaha wakiilada cusub anigii xildhibaankii iga horreeyay xildhibaanada oo dhamiba. Bishii 7aad annaga xildhibaan ahayn magacyadayadii maxkamadda sare soo saartay. Sidaa darteed xeerkanina annaga ayuu na sugayay. Marka arrinta xeerkani waa arrin golaha hortaalla goluhu ka doodi doono hadduu madaxweynaha ku raacayo oo la garanayo in xeerkii dib loogu noqdo iyo hadduu madaxweynaha ku diidayo oo odhanayo xeerku sidaas ku dhaqangelayaaba waa awood dastuuriya oo golahani xaq u leeyahay goluhuna labada arrin inuu u kala codeeyo. Maxamed Cali Cabdi, Eryal TV, Hargeysa.